doolo ka jirtay ee dhibaato ka abuurantay maamulka gobolka iyo qaabka ay dowlad deegaanku u maareysay. Haddaba waxyaabaha ay ka cabanayaan waxa ay yihiin goordhaweyd ka wareysta afhayeenka ururka ONLF Cadaani Hirmooge. wuxuu ku saabsan yahay dhibaatooyin ka dhacay gobolka Wardheer dadweynaha oo cabasho iyo banaanbaxyo sameynayay oo cabasho siyaasi ah iyo maamulka sida loo dhisay gobolka Wardheer iyo degmooyinkiisa iyo awoodaha noocooda ka doodayay ayaa banaanbaxyo sameeyay deedna waxaa loo dhaqmay si argagax iyo caburin ku jirto ilaa uu arrintaasi saameysay dad badan ay dhaawacmeen oo dumar iyo dad jilicsan ku jiraan dad badan la xidhay xafiiskii ONLF ay saameysay loo geystay burburin iyo calankii oo la jarjaray iyo xadgudubyo siyaasi ah loo geystay marka arrintaas daaran yahay wuxuu kaloo daaran yahay waayahan waxa soo noqonayay maamulada hoose ee dowladda ismaamulka Soomaalida inay si xun u isticmaalayaan awoodda siyaasiga iyo awoodda maamulka oo ay dadweynaha caburinayaan oo leeyihiin ONLF ma taageeri kartaan oo leeyihiin shaqaalihii taageero shaqada laga joojin oo leeyihiin raashinada iyo kaalmooyinka ay dowladdu bixiso cidaan xisbiga maamulka ay taageerin lama siinayo nooxda gumaysigii TPLF iyo BRDF lagu yiqiinay dhowr ilaa 10 sano Itoobiya ka dhamaaday oo sii socda cabashooyinka dowladda siyaabad dadban u gaarsiinay xal ma aanay keenin dhanka kalena dadweynaha caburinta iyo way ku soo xoogaysanaysaa iyo in ciidamada loo adeegsado aamusiinta tabashooyinka siyaasiga iyo cabashada dimuqraadiga ee dadku xaq u leeyihiin inay dhiibtaan maartay cabashadooda arrimahaas oo dhanka arrimahan heshiiska u galay dadka iyagu inay xorriyad helaan inay dimuqraadiyad helaan inay neefsadaan inay xasiga iyo burka iyo jirdilka iyo marka dhanka kale arrintu rugmataan doonayna in xagga dhaqankan sii socdo yaab nagu ah gobolada kale Itoobiya uu ka dhaqan duwan yahay sidaas dowladda Itoobiya heshiis ayaad gashaan marka maxaa arrintan aad ka cabanaysaan hadda ku soo beegay kula tahay waxa soo batay cadaadinta iyo awood isticmaalka sharci darrada soo badatay waxa soo batay caburinta dadka dowladda federaalka arrimaha wali kalamaan jeel gareyn maxaa yeelay annaga waxaan amsanahay arrintan arrin Soomaaliyeed taaleen tahay inaan gudaha naga markaas dad la wadaagin dadka iyaga waxaan u doonaynaa inuu dimuqraadi noqdo inuu asagu isla hadlo inuu asagu isxalisto inuu arrimihiisa hoos u xalisto inaan fagaarayaal kale iyo meelo kale waligood inaan lagu lafa gurin waata marka dowlad deegaanka ma kala hadasheen waan kala hadalnay haddana waan kala hadli doonaa haddii aan yidhaahdo arrimahaas arrimo la qaadan karaya maaha sababtaan maxabad u joojinay sidan maaha sababtaan u qaadanay nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda iyo dadka iyagu inuu qalbiga iyo cabsida ka xoroobo oo gaajada ka xoroobo oo horumar siyaasi alaanti ka baxo oo fikir siyaasi iyo horumar siyaasi iyo ilbaxnimo inay soo kordhaan doonaynay in hadda budad muxuu ahay loo qaato ama la xiro ama la yiraahdo banaanbaxda sameysho waxa diidan tahay inay dambi noqoto yaani ma ahayn ahdaafta ONLF iyo shacabka iyo marxaladan toona waxa la filayay marka waxaan isleenahay waa si dhab ah looga wada hadlay diyaalida gobolada aad hadda bayaanka ku sheegteen miyay arrimahan ka jiraan mise gobolada kale dowlad deegaankana waa la mid gobollo badan oo gobolka Liibaan Shabeelle gobollo dhowraba xafiisyada ururka muxuu ahaayay iyo dhaqdhaqaaqa iyo hawlwadeenka ururka la caburiya haddii arrin xog ma hayo muxuu ahaayay indhagudinta iyo dadka la xabsiyo shaqaalihii ururka taageera shaqadu waay meelo badan bay ka soo yeeraysaa dowladana siyaabo badan baa lagu gudbinoo kala duwan marka dhibaatooyinka meelaha ka taagan meesha kaliya ma gobolkan city hadda dagaal baa meel dhow soo gaaray oo qowmiya xuduudka Cafarta iyo Soomaalida saddex maalmood dagaal xun baa socda marka waxay ahayd ciidamada bureynaya gabdhaha Wardheer jooga ee banaanbaxa nabadgeliyo caalamada iyo garbasaaraha qowmiyadda Cafarta ku soo qaaday Soomaalida oo gobolkan Shinile dhibaatooyin ku haya bilihii dambaba inay wax ka qabtaan marka iyadana baaqa wax ku dareen kaasina waxa uu ahaa afhayeenka ururka ONLF Cadaani Hirmooge oo qadka telefoonka iigu waramayay